in ay wajaha hayaan khatar aada u xooggan ay maqal hayaan guuxa diyaaradaha ay ark hayaan ciidamada jimhadda iyo kuwa militariga goobo badan iskaga hor imaanhayo sidoo kalena ay dareemhayaan in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay duqeymo ka fulinayaan goobo badan oo la tohonsan yahay in ay ku sugan tahay jamhadda xoraynta oromiya ee o le dawladdan ay ugu yeedho onaagshiene jabhadan hubaysan ee oromiya waxay ka mid tahay jabhadaha dagaalada xooggan sannadihii ugu dembeeyey kula jiray dawladda marka loo fiiriyo hubka ay adeegsanayaan iyo hubka ciidanka dawladda ay adeegsanayaan maxaa farqi oo u dhexeeya in dad ka badan konton qof ciidamo militaria madaxii maleyshiyada guddoomiyihii degmada ee maamulkii madaxii hawlgelinta madaxii lacagta in halkaasi lagu dila waxaad moodaa in laga helahayodagaalada etoobiya marba marka ka dambays way sii xoogaysanayaan eamhaaradii waa kaa iyagu ay dagaalamayaan oromia waakuwan eiyaguna dagaal xooggan ay wadaan tigree go'aan ayayba qaateen xitaa calankii dowladda ayay diideen etoobiya marka e abiy axmed weli wax istraatiijiyad ah oo uu dagaaladan ku qaboojinayo dhabaha wadahadalka iyo maslaxadda uu ku raadinayo ma muuqata in amxaradu ay ku haminayso inay qabsato arad kilo oo ah halka ethobiya looga taliyo taana aysan suuragal ahayn marka qorshaha ethoobiya abiy axmed shalay oo kale wuxuu sheegay dhinaca kale in kumanaan ciidan ay tababareen oo tayaysan yihiin oo ay qalab haystaan ethoobiya waddan kastoo isku dayana in ay ceebayn doonaan مركا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داو ضيال ومركلة مقال <applause> عصب وحد كدا ونيسان وربهين تمان راع تي في وركي وجودا بي حالة عكرا أو قبل كأرميا أو ما أنت دجال ذي وقرارا أي كدعان سراكيل أيضا يمسولين كلا أو عانا أو دولة إيطاليا كتر سنة أيال الدليل يدوس دو كلا لسو ورينيو انو الهر هر له لقى قبس ذي أيضا كإيطاليا وركلة أو ديرادا أيك صوب حيا قبل كأرميا مقال كان أيام كأجينا فلان تاسي مرك waaa igala qayb galaa qeybta falanqeynta saaxiibkay sayid fahiye e soo dhawow marka hore sayd ahiyo bal ka waran dagaaladii ugu qaraaraa dhawaanahan ayaa laga warinaya in etoobia gaar ahaan gobolka oromia uu ku dhex maray ciidamada amniga ee dalka etobia iyo weliba xoogaga kale ee kasoo horjeeda e o l f oo kasoo horjeeda dhammaanba dhaqdhaqaaqyada socda dagaaladan maxaan kala socnaaaad baad umaadsantahay maslaxa abubakar xaaji maalmihii u dambeeyey waxaa jiray dagaalo xoogan oo udhea ciidanka milatariga ethobia iyo jamhadda xoraynta oromia ee ol f ama o l a dawladdan ay ugu yeedho onag dagaaladan waxaa la sheegay in ay ka dhaceen inta badan gobolka shawa iyo sidoo kale e gobolka guji ee dawlad degaanka oromia dhinaca gobolka guji sida la sheegahayo waxaay dagaaladani galeen ugu yaraan muddo afar maalmood ilaa saddex maalmooda taasoo sababtay in dawladdu ay adeegsato diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa dharoonka kadib markii ciidankii lugta ee dalka ethoobiya ay waxba ka qaban waayeen jimhaddani sidoo kale warbixinnadu waxay sheegayaan in dowladdu markii ay xakamayn weyday dagaaladani in ay jartay isgaadhsiintii iyo sidoo kale ee qaybihii xidhiidhka dadweynaha oo dhinaca kale waxaa la sheegayaa in laga jaray deegaankaasi eekorontadii si aysan dadka shacabka ah u daaranin taleefanada iyadoo laga hortegahayo in muuqaalo laga duubo goobaha dagaalka iyo sidoo kale qaabka ay waxu socdaan majalada ka soo baxday magaalada adhisababa ee adhisababa standard warbixin ay qortay waxay ku sheegtay in xaaladda gobolka guji uu ku sugan yahay ay tahay mid aan weligeed la arkin sidoo kalena aan soo marin dowla deegaanka orommada dad shacab ah oo la xidhiidhay majallada ka hor inta aan la xidhin isgaadhsiinta waxay sheegeen in ay wajaha hayaan khatar aada u xooggan ay maqal hayaan guuxa diyaaradaha ay ark hayaan ciidamada jamhada iyo kuwa militariga goobo badan iskaga hor imaanhayo sidoo kalena ay dareemhayaan in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay duqaymo ka fulinayaan goobo badan oo la tohonsan yahay in ay ku sugan tahay jimhadda xoraynta oromiya ee o l e dawladdan ay ugu yeedho onagshine sidoo kale waxaa la sheegay in guud ahaanba gobolkaasi ay xidhan tahay ee jidadkii galahayey oo waxa weeye baabuurtii iyo gaadiladii u kala goysi jiray gobolka gujiae dawla deegaanka oromiya iyo deegaanada kale e dalkaasi iyo sidoo kale deegaanka oromiyaba in uu bataatanba hakad galay oo uu istaagey dhinaca gobolka haa markanuu imano dhinaca gobolka shawa markaynuu imaano jamhadda hubaysan ee orommada ayaa dagaal saf ballaadhana ku qaaday degmada malewaja ee gobolka shawa ee oromiya waxay dileen maamulkii ugu sarreeyey ee degmada xubno gobolka ah iyo in ka badan konton qof oo ka mid ah ciidanka dawladda maamulka dawladda iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee aaggaasi ku sugan sidoo kale waxaa la sheegay intii uu weerarkani socday in ay dhaceen in halkaasi lagu dilay madaxii maleysiyada ee degmada iyo sidoo kale in ciidamo cusub oo aad u fara badan ee la geeyo goobtaasi sidoo kale warbixinnidu waxy sheegayaan in isbitaalka degmada iyo kan gobolkaba ay aad u buuxdhaafiyeen dhaawaca ciidamada cusub ee lagu soo daldalhaya militariga ethobiya xogta dhimashadana waxay xaqiijisay warbaahinta wazema oo ka mid ah warbaahinta maxalliga eh gudaha dalka ethoobiya in ay jiraan ilaa iyo hadda iskahorimaad inuu socdo

carcar aad u xooggan xili maalintii shalay ahayd uu ra-iisal wasaaraha ethoobiya baarlamaanka ka hor sheegay in ay isku dayaan in la wadahadlo iyagiiyo jabhada balse jamhadaasi ay diidday wax wadahadala inay la furta xukuumadda raalwsara abiy ahmed waayaha marka jabhadan hubaysan ee oromiya waxay ka mid tahay jabhadaha dagaalada xoogan sannadihii ugu dambeeyey kula jiray dowladda marka loo fiiriyo hubka ay adeegsanayaan iyo hubka ciidanka dawladda ay adeegsanayaan maxaa farqi oo u dhexeeya n maslaxow sidaad ogtahayba intii ay socdeen dagaaladii waqooyiga eetigreega iyo xukuumada adhisababa iyo sidoo kale dagaalkii dawlad degaanka amxaarada waxaa soo baxay n ceebo fara badan oo ku gadaaman ciidanka militariga e ethobiya oo la arkaayay iyago oo daadinhaya hubka jamhadaha hubka uu gacanta u galahayo jamhadahu la wareegahayo ee lid aada u fara badan iyo atellary iyo sidoo kale hubka aadka u culus marka arrintaasi arrin la mid ayaad moodaa hadda inay ka taagan tahay dawla deegaanka oromia oo jamhadu ay gacanta ku dhigtay hubkii waaweynaa ee ay adeegsan jireen ciidanka milatariga ethoobiya waana sababta keenayso in <EN> xiligani ciidankii lugta ay hawshan waxba ka qaban waayaan oo dawladda ay kiciso ee diyaaradaha dagaalka si looga hor tago jamhadaasi oo la sheegay in ay ku socoto yani saf ballaadhan oon <normalisation> kale istaag lahayn oo deegaanada iyo goobaha ay weerarayaan si deg dega ku qabsanayso marka waxaa la dhigi karaa jamhada waxaa gacanta u galay hubkii dawladda sidoo kale ethobiya lixdii sanee u dambeysay intuu joog abiy axmed

so orjeedo xukuumadda ra-salwaar abiy amed waayaha marka sayd fahiyo dadka qaar ee aan garanayni dhulkan waxay isweydiin karaan dhulka lagu dagaalamayo waa dhul nuucee ah ma dhul buuraley ahaa ma dhul iska dooxa ahaa oo aan cidna degnaynoo geeda aan lahayn waa dhul nuucee ah aad baad umaadsantahay maslaxow deegaanka oromiya ee dadka inta taqaana iyo intaan aqooninba waxuu ka mid yahay deegaanka ogu burwaaqada badan ee dalka ethoobia wuxuu u badan yahay deegaanku dhul buuraleyah wuxuu u badan yahay deegaanku dhul geedahu ay mid yihiin ama isxidheen oo ku fiican dagaalada ku dhufo ka dhaaa ama wa loo yaqaano gorillawo ama jamhadaynta waxaa kale uu ku fiican yaha deegaankaasi in dagaalada iska horimaadka aysan labada dhinace halkaas iskaga hor imaato aysan waxba kala qaadi karin marka deegaanka hadda dhulka inta badan dagaaladu ka socdaan sida gobolka shawa iyo gobolka guji waa dhulkii buuraleyda aha amaadhulkii hawdka ahaa ee jimiqda ahaa taasaana sababayso in jamhadu ay ciidan fara badan tababarato oo horeyba loogu arka da baraha bulshada iyo warbaahinta qaybo ka mida marka dhulka deegaanka oromia wuu isku dhex jiraa oo waa sida dhulka soomaali intiisa badan laakiin wuxuu u badan yahay dhul buuraley ah dhul hawd ah dhul jimiq ah oo ciidamada lugta aysan mari karin dhul waxa weye dagaalka waaa iskahor imaadka ku fiican dhul waxaa weye aad in ay adag tahay in lagu kala gulgaadamrka duqaymaha ay dawladda adeegsatay e ilaaiyo iminka wax khasaaro ah oo warbaahinta maxaligaa ee ethobia ay tabinayaan in

maalaoo gudahadalka ethobia laga dhegesoiy sido kale jariirada adtaoo kasoo baxdamagaalada daa ysidale qeybo kale waa gudhii marka maadaamawarbaahinlarlo taalmaaway adag tahay in la helo xogta dhabtaa ee khasaaraa dagaal yidadhaba wga jiraan goobaha dagaala dexma cidda mltrgiyojmdli hada waaamoodagola shawa oo kale xogtan laga soo gudbiyey ah in dad ka badan kontan qof ciidamo militaria madaxii maleyshiyada gudoomiyihii degmada ee maamulkii madaxii hawlgelinta madaxii lacagta in halkaasi lagu di waxaad moodaa in laga helahayo dadka shacabka ee degmada ama deegaankaasiku sugan waayaha marka e dagaalada etoobia marba marka ka dambayse way sii xoogeysanayaan amhaaradii waa ka iyagu ay dagaalamayaan oromia waakuwan iyaguna dagaal xoogan ay wadaan iree go'aan ayayba aateetaa k dwlada ayay didee eoi marka abi axmed wl wx stratjiyad ah oo uu dagaalada ku qaboojiayo dhabaha wadahadaa iyo mlada uu ku raadiay m m aritaas ma muato inuua ujeedia wayu muata in kasto maalit aaad ral wasaau baarm kahor sheegay in jamhada oromada iyo mia amxaada damcay inuula hadlo laakin aysa waba ka suuragelida e xukuumada raal wasaare abiy axmed xukuumad macangeg ah mayal adag qorshaha iyo straatijiyad a qaadatayna aadmoodo inaysan ka noqonaynin oo tusaale ahaan xiligii tigreega iyagoo loo soo dhow yahay ayuu abiy axmed ku adkaystay ilaa markii dambe heshiis dowlada marekan iyomidoda yurb adhedheaaen tigrg dib logu celiy aalad auio ale ala hadaadwaaa kamid ahaa in amaa a ku haminso ina qabsato arag kilo oo ah halka ethoobia looga taliyo taana aysan suuragal ahaynmarka qorshaha ethoobiya abiy axmed shaley oo kale wuxuu sheegay dhinaca kale in kumanaan ciidan ay tababareen oo tayaysan yihiin oo ay qalab haystaan ethoobiya waddan kastoo isku dayana in ay ceebayn doonaan marka alternatifyadu uu abiy adeegsanaya marka la fiiriyo ooma muuqdo mid xal inuu u helo gudaha dalka ethobiya hadda isu diyarinaya dhinaca kale

welina wadada ay ku socdaan sanada ayay kusii socon karaan ayaa la aaminsan yaha marka ma jirta hadalhaynta ku saabsan in wadamo reer galbeedka ka tirsan oo siyaasad ahaan ay ishayaan abi axmed inay maalgelinayaan koley arintaasi ra-isalwasaar saga shalay ka hadlay baarlamaanka maruu ka hor hadlay wu sheegay in safaaradaha reer galbeedka ee gudaha dalka ethoobia ku yaalo in ay macdantii wadanka aruursadeen lacagta dolar ay qaali ka dhigeen aagtabirta ay hoos u dhigeen wadanka dhaqaala burbur xoogan ay ku sameeyeen arintaasna aysan ahayn arin ay u dulqaadan doonaan ama ay sii fiirsan doonaan taaso u muuqatay inuu warnin inl udiraoinu dirhayo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale cid kastooo abiy axmed ay ishayaan dhinac kalena safaarada ama qunsuuliyada kuleh magaalada adisam ama ka howlgalo marka iskusoo dudubo marka aad fiiriso dareenka noocaasa ra-isal wasarha laftigiisa ayaa abuuray oo sheegayba in ay jiraan waxa weye wadamo khalkhal gelinhayo ethoobia oo caqabad ku ah oo dhinac kasta oo la dagaalamahayo aad buu umahadsan yahay sayd fahya ayuu ahaa oo falanqeynta barnaamijkan igala qayb qaadanayey xaladihii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacay ee dawlad deegaanka oramia wixii kusoo kordha muuqaaladeyna dambe ayaad kaga bogan doontaan nabadgelyo